gargaar farmasi gobolkan galgaduud goor dadkii go'ayaan oo gumaadeysa kaneeco in isbitaalka gargaar Sheybar aad u gundheero cudurkay gudbinaysey dhiiga si gelinaysey lagu goobo u keenay horta soo garan maysid gargaar farmasi ku guuleysay midaaso garaada lagu siiyay soo galooti kale to gaaxsanaa waligii soo gab qofka ku yiraahdo ama gowsaha saaro garaab ay noqonayso go'itaanka naftiisii godka looga baqayay halka reerku ka guurana guro awr laga saaro lafihi godgoteen oo dhaqaatiir gabigood markii la isugu geeyay hortood ay garan weysay in isbitaalka gargaar Sheybar aad u gundheero lafaha goobi yaqaaniya qalab gaar u keenay durba soo gudbinayo jawaabtii la gudboonayd horta soo garan maysid dawado kumanaan ah kuuriyaan iyo galbeedka laga keenay baa farmashiga gargaar gudihiisa dhaxtaale garanti ku adeego waa gargaar la hubee ku bogsii gunudii iyo cudurkii ku gubayay gargaar farmasi afku waa qurux gaaroon qofna quuri kareynin mar haddii ilkihii qodqodmaan qarimaan qotomo meelo ku yaaliyo qurux laawiyo noqdaan qosolkii qurxanaa qari soo noqon maayo adigoon la qushuucin dhibka qaasimku gaaray inta aan biri qaab xun iyo biinso ku qaadan afka qaar la banaynin lagu qaabab xumaynin taladeeda qorshayso daawo ayar u qaado qaab daweynta habboon ee bixinta aan lahayn gargaar hospital gurceel uga doono gargaar farmasi waxaad ka helaysaa adeeg caafimaad oo hufan waxaana fariisanaya dhaqaatiir takhasus iyo khibrad sare farmashiga waxaad ka helaysaa dhammaan baaritaanada noocyadooda kala duwan waxaana lagu soo kordhiyay qalab casri ah sida Sheybarka lafaha bone disease lab iyo Sheybarka casriga ah ee malaria kaasi oo la yiraahdo BCL lab gargaar farmasi waxa uu ku yaalaa gurceel gaar ahaan Bosnia ka soo horjeedka qoobay X Olympic ama kala xiriir eber 67 eber 4 eber 2 hal hal ama eber 66 88 83 gargaar farmasi